Also ma, ist jüdisch. Aber iyo inta kale de magaalooyinka kale ka timid dabcan ee ka soo qayb gashay kulankan maanta kulankan uu qaban qaabiyay gudiga MRD ee dalka Sweden ee uu hoggaaminayo walaalkay Harbi aan Harbi Amir oo Idris loo yaqaan oo hoggaaminayo kuna garagwalayaan dhalinyar firfircoon oo ka mid ah Sharmaarka iyo kuwa kale oo badan halkan kama wala sheegi kara magacooda aad iyo aad baad ku ka walaalayaal u mahadsan tihiin anigoo isla imaatinkiina maanta halkan aad timaadeen kasoo qayb gashay kulankani waxa uu ka turjumayaa sidaad u danaynaysaan xaaladda Djibouti ka taagan dabcan inta oo dalkeenia iyo guud ahaan gobolkeenaba Djibouti cid la kuma taale gobol bay ku taalaa ama qaarad bay ku taalaa diyuuday ku taalaa waad ku mahadsan tihiin mar kale mowduuca maanta halkan aan isugu nimadnay inaan ku kulanno waxa uu yahay inaan isku warrano aanii warramoon maaha inaan isku warrano labada dhanba hadal iyo caanaba waa la wadaagaa baa la yidhi in aan warka wax ka soo wax ka gunudno waxna ku fallo waxaan ka guntayno laana haddii la isku warramoon oo la isdhaafo dimacna ma samaynayso oo dee tii dariiqa asalaamu calaykum calaykum asalaam warrantii amba maqaaxida amba majliska unbay noqonaysaa marka halgan lagu jiro la kulmo warar la isweydaarsado dewa inay maxay hadane warka la isweydaarsanayo ay faa'iido ka timaado oo ay tala ka timaado oo ficil ka yimaado oo in hor usocod ka yimaado weeyaan aan markii ugu horeysa maaha sidaad walaalkay ka dhawaajiyay qaarkiina aad ogsoontiin halkan aan imaado waa markii saddexaad bay noqon umalaya laakiin kulankii labaad ee caynkan ayuu noqon yuu yahay weeyaan baan umalaya aan waxa ahayd markii u horeysa 2012 kii milay hore waqti badan baa ka soo gudbay Djibouti baa ka soo noqodkaygi Djibouti baa ka soo yaa ka dambeeyay hawshi Djibouti aan ka galla ka dambeysay xaaladda maanta joogta ayaa ka dambeysay kolka hadii aan ka bilaabo dalkeena laana de waj xaaladda Djibouti waxaan horta ka hadlayni aan dalkeena de wad ogsoontiino intiina badan ay la socotay wax niga qarsoon ma jiro aba saato inagu waan ogsoonahay inta ku nool ee dhex joogtana way ogsoontoode maalin kastaba wixii dib ka jira iyaga ayuu culayska saaran yahay waxaan ka soo keyaa imanka bishii shanaad ilaa imkan ka soo keyaa adduununa de wayna la socota sidaad ogsoontiin wadanada waxa laga sameeyaa daraasado laga sameeyaa waxba laga qorqoraa waa la qiimeeyaa dhaqaale ahaan bulsho ahaan siyaasad ahaan xuquuqda insaanka dimuqraadiyadda in siyaasadda arrimaha dibadda in maxay haydeenay sida uu ganacsigu u socdo dhulka waxaan jeclaan lahaa wax aniga iman inaan dhowr tilmaamood naga siiyo dalkeena saxaaladda inay tusas inay ka turjumayso xaaladda waxaan waan leeyahay maaha oo maaha wax aniga maxay haydeenay in ciraabadaydi ambulance wixii aan soo maray amba maaha ka imiida maaha waa wax la inaga qoray wey Djibouti marka la tilmaamayo waxaa de wad ogsoontiina hay'ada badan oo qaramada midow iyo ka socda ayaa Djibouti jooga sida UNDP go kale amba punitka waxaan u naqaanaa Faransiiska OMS baa joogta waxaa kale oo jooga PAM baa jooga HCR baa joogta punitku wuxuu sabsoo saaraa sanad kastaba wad ogsoontiin rapport annuel waxa la yiraahdo development humain indice de development humain IDH waxa Faransiiska lagu yiraahdo ayaa sanad walba la soo saaraa Djibouti marka la maxay deenay la kaalin gelinayo amba la qiimeeyo xaaladeedii horumarka ee maxay haydeenay bulshada ta halka dhamaan joognaa halka dambe ayaan joognaa boqolkiiba boqol iyo koob iyo toddobaatan marka la qiimeeyay boqol iyo sagaashan wadan wax qurux badan maaha waa halka u dambeysay ka dhiganta waxay ka turjumaysaa siyaasadda bulsho ee Djibouti ka socota marka looga wareega dhinaca kale ee maxay ahayd inay maalgelinta bulsho dhaqaale iyo garab socda maalgelinta waxaan doing business leeyda waxa soo saara banka mondialka ama world bank ayaa soo saara doing business meelaha dhammaan joognaa iyadana meelaha 470 marka la qiimeeyay 490 wadan waa meel hoose ka dhiganta iyadana marka la eego krediga amba sida maxay haydeenay loo helo lacag lagu furto shirkado amba kooranka amba maxay haydeenay badbaadada qofka maalka gashanaya wadanka marka la eego meelaha u dambeeyay ayaan ku jirnaa xurriyadda maxay haydeenay mediaha amba xurriyadda warbaahinta marka la yiraa reporter sans frontier ba samay 480 wadan bay qiimeeyaan sanad kastaba 470 ma socona wax laga naxna laga yaxyaxa weeyaan
corruption kan musuqmaasaqa marka la yiraahdo qoladan transparency international ayaa yana qiimeysa waxay nagu qiimeeyeen 99 boqol iyo 86 dalbaan umaleynaya ayaan 99 noqon waa halkii ugu dambeysa halka xaaladda waddankeenu sida adduunyada u qiimeysa waa taa weey innaga ku dhex jirnaa wax naga yaabinaya ma aha dawaaban ku dhex jirnaa maalin kastaan ogsoon musuqmaasuq halku joogo in maxaydana saboolnimada taala hadda tagtiin website-ka in PNUD-ka amba UNDP ga Djibouti PNUD-Djibouti.org hadda tagtiin wadarkaysiin in shifarada amboola maxay ahaydeen ay tilmaamaha ay muujinayaan shomaashka waxay ku qiimayaan wax lixdan ku dhow iyo ku qiimayaan in saboolnimada halka u dambeysa ah hal dollar wax ka yar qofku maalintii ay soo galayso waxay dhowr iyo 400 dhowr iyo 400 baa lagu qiimeeyaa saboolnimada guud ee pauvreté relative leedana 400 ayay noqotaa in maxay ahaydeen taranka populationga ayay ka hadlayaan waxay ka hadlayaan cilmi darrada waxaas oo dhan waa shifar official weeyaan waxaan anagu aan aasaasayna ma waa kuwii Djibouti joogay ee xafiiska kulahaa ee PNUD-ka wey dad website-ka tagtiin waad ka arkaysid xaaladda dalku halka ayay joogtaa aan maxaa joojiyey baad su'aashu weeyaan waxaa joojiyeyna dad waad ka garanaysiino cilka kama soo dhicine dalku hoggaan buu leeyahay siyaasad baa lagu hoggaamiyaa de taaba keentay inay waxan sidaa noqdaan 4 sano in ku dhow waxaan maleynayaa bacda sanad 2017ka bisha juun 4 sanadood baan qalaqayna 4 jir de qiimaha uu leeyahay dhaqankeenana waa taqaan 4 qofka markuu jirada wax kasta u dhanbay ka dhiganta 4 de inagoo board iyo saboolnimada dhex fadhina sanadka dambe hadii Ilaahay ila tii Ilaahayna way maqan tahay wax isbedeli doona aan mooyaan ayaa ino soo socota siyaasada dad ayaa keentay siyaasadana dad baa keenay dadkaasina waa dadkeenii weey dad cirka ka yimid ma aha inamada meesha uu joogaan ba hooyooyinka meesha jooga amba haweenka meesha jooga siyaasada wada Ismaaciil Cumar Geelle kamid ah waa dadkeenii weey murti baa jirtay oo Faransiisku inta badan ku celceliyo ay ilaahin ummad kastaba hoggaankay mutaysato iyo hesha chaque peuple a les dirigeants qu'il mérite maxaan ka wada hadii ay hoggaankeenu sida uu yahay oo xaaladda aan sheegayno uu ina baday oo welina anagu aan wax ka qaban oo aan hoggaankeenii aanan odhan war sidan iska eega meesha aanan odhan waxba inaga siyaabay ka dhiganta mas'uuliyadda kuwa meesha joogay way leeyihiin waa run oo iyaga de waxaan falaya inaga ku daawanayna isku daawanayna ooyeyna ficilkayga aan la imaneyn hawsheedii aan la imaneyn inagu isku mashquulayna dhexdeena kii wax isku inuu wax dhaqaajiyo doonaba la weerarayo inaguna mas'uuliyad way ma leen mas'uuliyadda koowaad baan leenahay oran karaan ana dadkaasi anaga inaga yimaada anaga inaga mid yihiin waa muraadeen dhan kala marka laga eego dadka maamulka xunni waa sidaan nahay ayay ka turjumayaan hadii kale demay joogeen bahalka 4 sano inama maamulan waa horan iska riixi lahayn halka hadii kuwa suuun yihiin waxba inaga sii ka dhiganta inaga isku daawanayna waxba inaga siya chaque peuple a les dirigeants qu'il mérite ummad kastaba waxay heshaa hoggaankay mutaysato haday ummadu soo jeedo ay firfircoon tahay de hoggaan caynkaas kuma dhici karaba marka hore uma iman karo haduu yimaadana dhanba iska dhigtaa isbeddel bay suuragelisaa hadday isku daawanayso isaajiciila waxba siya ka dhigan tahay halka aan joogno bisayl ahaan halka aan joogno maxay haydeen ay dadaal ahaan halka aan joogno ayay ka turjumaysaa maan lahayn xaaladda aan ku jirno iyo maamul xumad ay nahaysataa meesha joogtaa aan hadaan taa dhaafo ontii u dhaafo mucaaradka mucaaradku deesna waa aka isna waa muraada kale wey oo muraada kale waxaan oranayna isna ummad kastaa mucaaradkay mutaysanto iyo hesha hadii mucaarad tahay leh maanta Djibouti laga laayahay waxay ka dhigan tahay waxba naga siya anu mucaaradka waxaan u arkaa mucaarad qofka noqonay mucaarad oo maxaa tahay horta waa su'aasha meesha taala waa kelmad la yiraahdo mucaarad oo maxaa tahay kelmadda mucaarad galadu opposition bay ku bedelaan opposition waxaan waxa opposition la oran karaa run ahaantii waa marka ay jiro nidaam socda regel du jeu wax la yiraahdo dimuqraadiyada ay jirto majority ay jirto cid la loolamayso oo tala kula loolamayso ay jirto oo de wax loo hoggaansan yahay jiraba mucaarad oranka inagu taaso kale mucaarad inagu waxba lagu ma ogolaba taliska ma joogo xam ma ogolo donc inagu aan waxaan oran lahaa brito waa resistance waa nidaam xaq darro ku dhisan xoog isticmaalaya cid baan ogoleyn halka waa jihaatan waxaan ku jirnaa waan la tacaaleyna waan resistaynayna intaan karno maxay u baahan tahay resistance waa culays waa dhib badan resistance waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay
horta qofka marka horeed mucaarad noqonaysa waa inaad garato waxaad meesha u tagaysaad u mucaaradayso mucaaro unbaad u tagaysaayo ismaaciil cumar baad iyaad isku cadhooteenoo halkan baan ku cadho baxayaa unbaad leedahay ma maxay ahayd ina ismaaciil cumar baad wax kale ku eryanaysaayo aad halkan u tagaysaa maya maxa ku arkaad leedahay oo si kalu kuu arki waayeyo war waakan ninkan mucaarada iyo wallaahi waa kan dhaqdhaqaaqaye bal soo qabto oo wax naga siiya oo miiska cuntada ya halkay gaalada in plus a table iyaad rabtaa mise waa kaa runo waxaad doonaysaa in dalkani isbedil ka suuragalo ummadda wala u cuntama ummadda deeqa leanna uu nagu filan yahay afarta qof een meeshaan ku joogjoogno waddanka yare belgiga elaajiga ka ahaan jiray waa 30,000 oo kilomiter isku soo wareega jibuutina waa 23,000 wey imisaa ku nool 11,000,000 bay marayaan waana ku filan tahay inaguna 1,000,000 ba weli ma nihin aan ka gaajoonaynaa habaa inaga siya kolka waxa weye waa inaad horta ay adugu aad ku qanacsanaato mucaaradnimadaada kaa go-onaato mucaaradnimadaada laanna mucaaradnimada afrikada siibata jibuuti oo kale adkaysi badan ba u baahan tahay ka malana meeshii waa inaad aad keentad haddaad malahayn waan mucaarada un maa ismaaciil mbiri hadduu socdo mal aad ku bedelaysa waa maa haddii lagu dhaa dabanaad jawaabi karta wey waan mucaarada un maa adkaysina way u baahan tahay adkaysiguna waxaan malaynaya waa meelahaan ka jilicsanna reer jibuuti haddaanna gaalo waayena daristayba ayaa waxay yidhaaheen mandaqadda nimankani raacatadu waa xumbo xumbadu waa bush bish inta ay kacsan tahay way ku juuri kartaaba ilana xumbadu marka way faxdaa markay kacsan tahay laakiin in yar kadib way qabowdaa dhanba inta kacsan tahay baa dhinaca lagu yar joogsadaa bush bay tiraa waxbaa ka runaan umalaynaya haddaan siir weydiiyo caqligayga wuxuu maxaa yidhaha waxaan noogu wacan adkaysi la-aanta laana waa xilada laga faa'iido tan iska faa'iiday ka mid tahay runtaa fiican haddaan adkaysanayno sidanba xaaladduma ma ahaateen ma xoolahan aan raruta undaba ordaynaa noogu wacan ninka beeraleydii beerta uu qotaa waa ka maxaa haydana u sugaa ka dhur sugaa u gurtaa samir buu la yimaadaayo dee uu isku talagalaa muruqiisa iyo maskaxiisa isku laakiin raacatadu xoolan bay daba socotaayo kulo meeshii daruur lu ilahay daruurta ku liso oo biyana dhigo unbay tiigsataa iyadu mataabaa noogu wacan baan leenaho ku kaco ka kac ka buldhe allay u gudhadiiba ayaa ka soo baxaysaan umalanaya ka buldhay allay ugudhay marka xaaladii aad kaato allay ugudhay de maxaan samaynaynaa de ilahay maa ilahay de isagoo jaqafjaqaf la noo iman maaye caql maaniyo miyiri maan buu na siiyey kolkaa adkaysi bay u baahan tahay mucaaradnimadu waxay u baahan tahay de in dariiq dheer loo adkaysto adkaysigu waa laba midi waa kii sprinterka intera sametarka de sametarka ka sametarka la 100 meter 200 meter ka de waa degdeg weeyaan tan jecellahay midna waa kii dheeraa maratonki kaa dheer baa loo baahan yahay laana waxaad la tacaalaysa wax quman maaha waa nidaam intaa soo jiray xoolihii dowladda oo dhan haysta tayadii dowladda oo dhan haysta diyaar aanu ahayn meeshaanu ka tago waxay u baahan tahay dee inaad diyaargelin inteeda la-eg ayay u baahan tahay waxay u baahan tahay inaad maxay ahayd inay laisxaq siiyo xaqsiin bay u baahan tahay markaad mucaarad tahay xaqdarrada aad ku diidaysa taliska inaad cidda kalena adigana ay kaa muuqato oo adiga mucaarad sheeganaya aad ummadda kalena xaq siiso yay u baahan tahay hawsha kula wada aad xaq siiso ummadda aad xaq siiso ficilkaaga ka muuqato fikirkaaga ka muuqato kaalintaad joogsan karaysa aad ogaato halkaad laanna qof kastaba ilaahay talent buu siiyey ma jiro adduunyada qof bilaa talent qofa meel muu ku fiican yahay qof meel kasta ku wala fiican ma jiro hadduu jirana waa yaryahaan umalaynaya hadduu qof kastaba sida maxaa haydanay ceelka markaan xoolahan shubayno raacataanahay de kaalmo wax la yidhaa baa jira nin baa hoosta la dhigaa qaar baa dhexda joogsada mid baa baarka la joogsada ninkastaba kaalintuu ku fiican yahay waaba kelmadda ahba kaalintuu ku fiican yahay ayuu joogsadaa sidaa haddii la ysku xaq siinayo qof kastaba kartidiisa loo ogol yahay waxba naga xumaan maayaan haddii laakiin aan inagiiba isxaq siinaynin waxaan in cumar sheeganayna iska yarba waxay ka dhigantaa uun blaska un baan doonaynaaba ayay ka dhigantaa in waxay u baahan tahay inaad dadka la shaqayn karto mucaaradnimaduna oo dadkaa wax kula wada aad esprit de kib lahaato oo unitiga midnimada aad qiimayso dulqaad badan inaad muujiso ayay u baahan tahay mucaaradnimadu dulqaad badan oo la muujinaya kama dhigno in maxaydan runta laysku sheegi waayo kama dhigno haddaba halkuu joogaa mucaaradkii oo maxaa dhacay dee waad wala ogsoontihin maxaa niga odhan jirnay haddaan laba kelmadood ka idhaahdo patseni pas d'élection baa niga odhanaynay ahayd patseni pas d'électiongii anagu de halkii baan joognaa qolooyinkagani merde sheeganaya patseni pas d'électiongii baan halkii ku joognay walaalahaygii kale maxaydana talay gaadheen oo way ka qayb galeen doorashadii sidaabay wax u dhaceen waad la socoteen maantana halkay joogaan halkan wala joognaa de maantana waxaan wala joognaa inuu nin kastiba ay tahay inuu isku noqdo
إنك سبز كون نقضه إس حسابيو لأنه قفك بلي آدم كي هدو سجوس حسابين ويا قفك لما حسابين كرو هرتنا دوس حساب سالو بهين سكو فرصة هرت أنا ما صح سنة حاجة سيا أبين كي مركز سحنا يسأل سؤال يسوي ديسو قفك سبز حسابيو حسب كسبز حسابيو كيد سجوس كبت تجي إنه عمره تجي وهل كيد ويان لكن أنت جوك تاس حساب سالو بهين وحي شال دعي ومن دي بودعين لأنه ده هدي مركز تبا وحي قلت كي شال دعو وصار نقدو وحباسيا وارون wax leedahay koalisyon aan badaladan buxulafa wax dhib badan azaab badan aragtiye badan taariikh badan ujeedooyin badan ay dabeecad badan ay oo isku keenay weeyaan ma fududa urur wuxuu yahay wad garan kartiin laakiin deewa xallo baahan yahay hadana in la suuro galiya loo baahan yahay bon koalisyon ga haday kuftay kama dhigno noloshii ba dhamaatay kama dhigno hawshii maxaydanay wa haday tahayeen ba galay kama dhigno koalisyongu تاريخ هذا ساد أوكسون تيمبا تاني ما حي نقوم معنا مالن تي أفراد إنت جيبوتي واحد دقائق الأوران كروسيا سد أوجرو الأوغولي هاي ده واقع هري دستور بمن مجرينه حسب كلام بمن مجري كرينه لبيه سكاشن كي لامان توا إنت دستور كيني هري لبيه سكاشن كي بعوض حن دان حسوسيو واحد سامي سنتي أفر كواليسيون يا سامي سنتي أما أفر دلالات أيا سامي سمي وحفيات الأورنجية بأوهرية فرعيني من الأوبوزيشن الجيبوتيين باريس بالجسمية بشيء لحد أن كونسجال بقول لبيع سجاشنك وحكو حيجي أودي يحكو حيجي وان دافع يحكي رأي كحكو حيجي أوبوزيشن الجيبوتيين ينفي وحاي هاد مركي عن مساحة مساشر رحناي أن محاي هاد أنا مرشح قرها تي أنصار بدقنا بهيد وحلا بيح معرض أنسكو الجيني ومركي إسماعيل عمر تلدا وحسن قدر الله ونحرسته كوريجيني وحكو حيجي يودي أن سمينا لبدي يكون يصدق دي ومركي وديني سوق عليه حسب جاردي لراسه ميجي إن دب كقريب عن يدورشوا ينكي مجلسك تاني وتي أفراد بين قنصة كواليسون يدا عم بدل هذا هراء إن نيشي جي أردن با وقت بيدنا ولاين دبنا هو ديك بحين واحد ديك ترجمة هو ديك بحير رهانتي دب تماشى تعلى يك ترجمة سادن مركل إيجو وسياسة دوسي ده واحد كده بدن إن جارهنا جلع معارض كجيبوتي أيك ترجمة kolka tan haday day soo khaatumaysatay habaniga qarin maayay baashan markaan sameeyneen 2013kii bishii labaad bishii koobaad baan u jeeday markaan sameeyneen waan isgaranayneen dadkayga meesha isku yimiday dad isku la garanayaan ahayn siyaasada Djibouti ku soo wala jiray mucaarad soo wala aha intooda badan waan isgaranayneen aan inuu dariiqo uslaana iyo waan garanayneen aan inay fuzaan in waan garanayneen لأنه ده كم بيشي يمد إسكول وجدا ما يهين دور الشدة كقريب قل كيجا وان يان وان كرا ولا جسنا لكن دور الشدة واحد كذا بيا ما هو إن لجسنا دور الشدة واحد كذا بيا مركي دور الشدة ده على واحد كذا بيا ميا الله سيو ودي مهلكن كالوسي أتكاني مجوشة مدونة سي سيدي ألوكت بلهابا يا لوسي أتكاني ميا هوش سيدي لو ودي سيدي محيدني لولانك دور الشدة لوجو حيت يا لوسي حيتناني مسوا ولا قابن وسؤالش ماشة تلوه أي دتك تاريخ ده محيدني قرنا أي سكودي دونان بل إني أهلان جواب يو أر يو كشيت القادنا سيدي وحد عين يلون تبي حيودن بوا وا وا ويا لاي قلها إني دور الشدة كحكتا يوسن إسكا خاتو ما يسطو ووحا لسي أركي كريه دان هادي لغا يغو ما لسي أركي كريه لأنو أركتياش ميشي يالا وجيدوينك ميشي يالا أن سيدا دورشة دالو أركيو سياسة دا سيدا أركتا لغا حيستو أن أتكيس وحا سولا ما معنيني إني دادكي إسكو يمي دي لابد يكون يسد حي طبانكي أين سيو لجوغين وقت دار دان هاد دادكي يكتو فايدي كنتو ومدي باي يي يي وحبرتان يان أوراني كرنا oo dadkii meesha joogay ee isku yimiday ee wax jaan qaaday de way shaqeeyeen 3 sano iyo xogaa bay shaqeeyeen ummadii way aragtay reer Djibouti in cidi wax sameeyay cidi kale baa arag dadku maanta u kala qalin yimaa oran kara siiba dhalinyartani way dhalatay maxay haydanay 90-nadii iyo 80-nadii iyagu maxay haydanay aanan siyaasada aan si u qoonin way u kala qalantay halka faa'iidada bay keentay ayaan leenahay faa'iidada ay keentay de wa in faa'iidada laga midha keeno iyay u baahan tahay aan hadalkan ugu badini maayo ayo wuxuu noqon waxaan ka dhignow reer Djibouti wuxuu ka dhignow bay noqon ayaha qof masuura galiyo qof afyal masuura galiyaan ayaha ummad haydatay iyo suura galisa hadaan wala haydano oo niyad fiican la nimaano
online ma na at kisi gigi dewan wa okay bu noqon ayo adila kinsa de aan sideeni yareed iyo ohinti iyo kana reebir iyo kana reequr iyo kana reeka loona wana halkii ku wadnase de wan shimbrayo heesa in badama si heesayna wan ugu soo wareejin hadalka adal iyo aanaba waa la wadaaga waan mahadsantiin Thank you.